halkani aan ku suganahay waa duleedka caasimadda muqdisho gaar ahaan xerada safar nooleeye oo gordhow ay soo gaareen dad barakacyaala oo ka soo hayaamay deegaanadooda oo ku yaalla baaya bakool kuwaasoo uga soo hayaamay xaalado la xiriira abaaraha ka jira qaybo ka mid a gudaha dalka oo saameyn ku yeeshay dadka danta yar ee ku dhaqan qaybo ka mid a gobollada dalka dadkan halkan maanta soo gaaray waxay isugu jiraan haween caruur iyo sidoo kale dad da'ah waxaa sidoo kale dadkani qayb ka ah dad lixaadkooda uusan dhammaystirnayn islamarkaana xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ah haatan la daalaa dhacay waxay inoo sheegeen in intii waddada ay ku soo jireen ay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan islamarkaana halkan ay u soo raadsadeen nolol ka duwan halkii ay ka soo carareen oo baahi iyo sidoo kale biyoyari ay uga soo hayaameen balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay dadkan halkan soo gaaray miyay helayaan wixii ay halkan ugu yimaadeen oo ah in ay helaan nolol ka duwan middii ay ku noolaayeen oo dadkan maysan helin wax gurmad ama dibudejin ah oo loo sameeyey xaaladda halkan ka jirta waa mid aad u liidata guddoomiyaha kaamkan waxa uu inoo sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey si la mid ah sida dadkan maanta soo gaaray halkani ay u imaanayeen qoysas kale oo danyar ah oo ka soo hayaamay qaybo ka mid a gobollada dalka qaar ka mid a dadkan oo la hadlay muuqaal baahiyaha somali people t v oo maanta usoo qalab qaatay sidii uu soo tabin lahaa xogta rasmiga ee ka jirta halkani iyo baahiyada ay la daala dhacayaan dadka abaaruhu ay daashadeen ay soo gaareen muqdisho iyo duleedkeeda tuulada gurbaan saddex beer abaar aad iyo aad u baahan xoolo waa jiraan waa naga dhammaadeen gabaal gurbaan leen xaaladaana maybaa iyada dhibaneen gobaday ooqiyo abaarana gaaray beerohan soo kalo erigaa hortaan roogay baayan dhamaadahaya aragadaataan haabay garas geedo ee hagur ka noolay haddaba naftay laqan hakadhaafmila jidkaa ku fadhay marka dhibkaasan sheeni ogolnin qobada kortaan dad balaaladaan ee itin konton oo sare ka sooy may ku codsadaan ini gargaarna siyaandiyaarimale hadda biyo dad walaalayana siiyaan siin baraga haytaa sadegey iyo sadhamiyo baabaha saaranay me inagii waa liingala koob shaahi edaas eel siiyaho kankala efyeyaya inta ka koyn dhabaato meel ku yintay marka adee ibraahim gurbaan koy abaara dhigday hoolonoo dhamaada hoolon ibaru biilaan iyo abaaraja lambir may haa yaa konton
كنتن محايد كذا أبارة دلبا دميرة يوك دانسيني وانا قد أمالي جرغان بي او لواتن كوان الله ايل لنان ايل مكويار هاو هاو لبات رفات أبارة نقل هولي نوك دمالي هولي نوك دمالي لبات رفات يانت نشانت رفات لبات لأسكو كنولين لبات دك ولا هاي وحسيه دولت فدرال كصومالي يصيدوا كل جودهن شعب كصومالي ده يلا وقف الدنيا عوينتا ولا له هذا الدلال ده عي حرضها كل الدوان ادرن كنولش سمير عبد الرساق عمر وركا مغلبه يا SBTV دولت كعاصمة ده مقديش.